sida ay shaacisay hay-adda lankayrta cas roobab mahiigaanah ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka da-yay dalka kenya gaar ahaan waqooyiga saxre xigeenka ee dalkaasi daadadkii ka dhashay ayaa qarqiyay guryihii iyo wadooyinka xili duufaanta elino ay ku dhufatay qaybo ka mid ah wadamada bariga afrika hay-adda lankayrta cas ayaa intaasi raacisay in shan iyo toban kun oo qoys ay saameysay kumanaan xoolana ay ku dhinteen halka beero badanna ay ku baaba-een sidoo kale sawiro laga sii daayoy warbaahinta gudaha ayaa muujinayay biyaha daadka oo xoog usoo buuxdhaafiyey tuulooyinka waxaana dadka deegaanka ay u qaxeen dhulka sare duufaanta eliino ayaa la sheegay in ay xiriir la leedahay kulaylka sii kordhaya ee dunida taasina waxa ay keenaysaa abaardheer iyo roobab culus oo aanan caadi ahayn tan iyo markii bilowgii xili roobaadkan in ka badan labaatan kun, kun oo qof ayaa ku geeriyooday halka laba iyo toban kun oo kalena ay ka barakaceen guryahoodii dowlad degaanka soomaalida ee etoobia geeska afrika ayaa ka mid ah gobolada sida aadka ah ugu nugul isbedelka cimilada waxaana ka dhaca cimila xumo kasii darta sanadba sanadka ka dambeeya waxaana ka dhaca cimilo xumo kasii darta sanadba sanadka kasii dambeeya إميلا دا آج كا أدارن واح أي سامي سيداد مليان أوقف كونا كلا نول ودما دا بروندي جبوتي إتوبيا كانيا سماليا السودان تنزانيا إيا سيدو كلا يوغاندا بشرا علي ندير سي بي اي تي في مقدشو كاني واب بريميار والد لعاقو صاحب كاها وقا ديقو مالكستا كو بيحبي لشا